maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay dacwado kala duwan oo loo haystay 10-kan eedaysane. garmaqalka la xiriira 10-kan eedaysane waxaa daa furay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gaashaanle maxamed amiin cabdulla aadan. eedidku ah eedaysanayaasha kale ah kow dable xooga kamaal cabdulla muxamed 24 jir ah, ina nuuro xasan maxamuud ku dhashay degan baladweyne 2 ex dable xooga axmed cali qanyare 30 jir ah, ina salaada cabdi faarax ku dhashay degan baladweyne istaag. waxaa si wada jir ah laydi kugu eedeynaya labadiinaba dembiga ah dil bareer ah ood si wada jir ah u geysateen, dilkaasood u geysateen marxuum la dhihi jiray allaha u naxariistee marxuum cabdi rashiid maxamed cabdi mahad alle, dembigaasoo ka dhacay degmada beledweyne, isla dembigaasoo ku xusan aayadda 78 suuratu albaqara qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida eedaysanaha koowaad dable xooga kamaal cabdulla muxamed. eedaas lagugu soo eedeey ee ah inaad si bareer ah u dishay marxuum cabdirashiid maxamed cali mahad alle, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. eedaas liigu soo eedeeyey waan galay, eedaas liigu soo eedeeyey ma gelin, eedaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa. xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad xasan siyaad xasan tarsan ayaa codsaday ciqaab u qalanta qodobada uu ku soo eedeeyey eedaysanayaashani. eedaysanayaasha goobta waxa ay ku cabaayeen waxyaabaha ammaanka duuriya, dilku wuxuu ka dhacay iyo goobta waxay aheeday aagga xaafadda Buundaweyn, marxuumkana halkaas ayuu ku dhintay. labada eedaysanana si wada jir ah ayay ugu eedaysan yihiin. sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waxyaabo munaasib ku ahayn oo shaqadooda ahayn ay ku jireen oo bulshadii dhexdeeda ay ku isticmaalayeen waxyaabaha ammaanka duuriyo, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedaysanayaasha in lagu xukumo qisaastii marxuum cabdirashiid maxamed cabdi mahad alle, laguna xukumo dil toogasho oo qisaastii marxuum cabdirashiid mahad alle ah. maxkamad way mahadsantahay. intaasi kadib baarayaasha kiiska ayuu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta garsoorka hortiisa. abuukaate carab yuusuf nuur shabeel ayaa garsoorka weydiistay in eedaysanayaashani loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya. mudane guddoomiye garsoorayaal, go-aanka aan gabagabada ama codsigayga ujeedadiisa waxay tahay aniga oo ku qanacsan og go-aan aan ku qanacsannahay aniga iyo muwakilkaygaba inuu ka soo baxayo garsoorka, waxaan rabaa kiiskan inuu garsoorka go-aanka ku habboon isaga ka qaato. mudane guddoomiyaal, waa mahadsantihiin doodayda gabagabadeeda intaasaan kusoo gabagabayna. gunaanadkii waxaa soo gabagabeeyey garmaqalka 10-kan eedaysane guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gaashaanle maxamed amiin cabdulla aadan. dable xooga kamaal cabdulla muxamed ex dable xooga axmed cali qanyare halka ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go-aanka soo saari doonta. wabilaahi towfiiq, galkaas waa xarin yahay. nuur maxamed cali, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, magaalada beledweyne.